bismi llahi raxmaan iraxiim alxamdulilaahi rabi lcaalamiin marka hore ila baa mahaadis kale dhamaan ahaan qeybta saxaafadda e idaacaddee maanta soo booqday salaan ayaan idin mahad celinayaa waxaan idin leeyahay asalaam alaykum waraxmatullahi wabarakaatu a kadib maanta waxyaabaha i muuqday in lagu wacyigeliyo bulshada gobolka ceyn iyo cidaha ay isku danta yihiinba waa howlo fara badan oo muuqanaya kuwaas oo xilli dheer oo aynu soo marnay oo dhibaatooyna salka ku haya una muuqdo maanta dadku wixii uu ka dagaalamayey ama diidanaa dad badan oo hormuud ka ahaa arrimahaas in ay isbedeleen oo u shaqaynayaan si ka duwan rabitaankii bulshabooyinta gobolka ceyn taas oo ah marka aan soo qaadanno sannadii ugu dambeeyay degaanka waad ogtihiin dagaallo ayaa soo maray soo kala dhex maray iyaga iyo maamulka somalilan iyo dad weliba beela ah oo ku dhafan maamulka somalilan siba kuwa aynu dhinacyada isku hayno oo kale ee deriska ah oo aynaan kala mudnayn in dhibaateena kala gaadho sidaaynu ognahay maanta degaankeena waxaa ka jira dibad iyo gudaba dhaqdhaqaaq xoog badan oo ah sida ay ugu soo tarayso ama bulshada dadkii hormuudka u ahaa ay u wadaan inay ugu sahlaan maamulka somalilan rabitaankoodii inay usoo dhexgeliyaan oo aada moodo wixii sanadihii u dambeeyey in la ilaaway iyadoo aan laga heshin laga wada hadlin dhibtii dadka gaadhayna cid ka soo kabtay ama ka qaabishay aanay jirin dadka maanta hormuudka kaa arrimahaas waxay u badan yihiin dadka u dhashay gobolkan cayn ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen waxaan maanta ii muuqata in bulshoweynta gobolka ceyn la xusuusiyo shalay sidii loo shaqaynayey ama sanadkii hore dhibtii taagnayd in dadka gobolka cayn si ka duwan loogu dhigay run ahaantii markaan fiilina dadkani waa dad nabad jecel waa dad wanaagga jecel waa dad jecel inaanay cidna dhibaato ku samaynin haddana neceb in dhib lagu sameeyo sidaa awgeed waxaan leeyahay bulshada degankani waxay ubadan tahay dadka xoolo dhaqatada ah miyikunoolka ah tuula kunoolka ah dhibtu markay dhacdana dadka boqolkiiba saaaan ka qeybaatya we dadka imika hwlaha wadaana waa dadka loo yaqaano reermagaalka ama dibad ha joogo ama gudaha joogo waaanleyaay bulshada rabitaankeedin la ilaaliyo aaaamammyuitd wuxuu yahay waxay ku tashato in la qaato waxay diidana iyaga lagu tixgeliyo waa in la yska dhowraa shiqsiyo xubno iyo bulsho kooban rabitaankeeda in lagu hago bulshoweynta gobolka cayn taas aan sii jilciyo waxaa maanta muuqanaysa dadkii xilliyaashii hore hormuudka ka ahaa dhibaatooyinkii deegaankan ka dhacay inay ahaayeen wax xun inay maanta ula muuqatay wax wanaagsan waxaa wanaagsan ula muqda inay yihiin in maamulka somalilan eeisu taagay gooni ee yihi soomaaliyana waan ka go-nay eedhibaatadii inay kala gaadhay iyagu sababay marna sheeganaya odhanayadhulku waa dhulkayagi dadkuna waa dadkayagi marna tangiga iyo b m ka iyo madfaca iyo afantariga gelinaya in maanta aada moodo inuu si badan dad badan ay u eegayaan xaggeeda iyaga oo daneynaya waxyaabo gaara waxaan odhan karaa dadkaasi may fiirin bulshada somalilan ku nool maanta mar kastooo ay hadlaan iyo wax kastoo ay sheegaanba waxay soo saaraan dad la laayey dhib loo geystay dad soomaaliyeedoo gumaaday oo ay adduunka indhihiisa kusoo jeedinayaan waxaan leehay kuwa sidaas u shaqaynaya hadeerow dadku muu ilaawin dadkiisii labadii sane u dambeeyey la gumaaday la laayey deegaamadoodii la gubay lama ilaawin cid kastaoo gobolkan ceyn ka tirsan oo isleh adiga keliga ama xubno gaara ayaa fulin doona muraaddada gaarkaana ha ku xisaabtanto bulshada gobolka cayn meel kastooy joogtaba inay talada leedahay xooggana leedahay tabartoodiina hadda ay aada u sii wacnaatay waxaan uga digaynaa dadka ku shaqaynaya sida dadban iyo sida tooska aba in aad kala xishootaan dadka iskana ilaalisaan naftiinna waxa dhibaatada ku ah ee ah wax aan dadku rabin waxaan leeyahay dadka gobolka ceyn waxay u baahan yihiin amni waxay u baahan yihin in karaamadooda la ilaaliyo waxay u baahan yihiin waxay shalay diideen inaan qofna maanta kula soo dhiira waxaan leeyahay dadka gobolka cayn ku nool waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan rabitaankoodii inaanay ka noqon waxay u dhinteen u dhaawacmeen wakhtiga dheer ee dhibaatada usoo mareen ugu dulqaateenna sida ay maanta ku jiraan sidii ay diideen uma dhaanto qofka ku fakeraya ama kooxda ku fakaraysa sidii shalay laga dagaalamay sidan baa ka wanaagsan oo khalad bay ahaydna dib isagu ha uga fiirsadan leh waxaan leeyahay bulshada gobolka isin uqaal ningarbood ciidan culimo saxaafad waa dad isku xidhan waa dad marka ay wax qabsamayaan taladooda u midoobda waa dad hal meel u jeesta haddana lama waayo cid wax gaara danaynaysa kasoo qaad hadda ugu dambeynti dhacdooyinkii deegaanka ka dhace ugu dambeeyay calamasaarkii oo kale bulsho badan oo soomaaliyeed baa inoo timid amniba ilaahayna siiyey dadkii nasiib ilaahay wuxuu inoo siiyey ina rabitaankeenii helo bulshadai inoo timidna si sharaf badan aynu ku soo dhaweyno kuna sii dhoweyno waad ogeydeeno tvyada iyo idaacadaha waxan inooga hambaliyeynayey dadkii inala kulmay ee laga yaaba badankood in bo hore arag ama gobolkancn magaalamadaisaana arag rabitaan marka la fiiriyo isku duomni waxa lagu waayo ama rabitaanka dadka wixii lagu waayo wax ka wanagsan oo laga helaya ma jirto waxaa aad iyo aad maanta umuuqanaya kasoo qaad isbuuyadii dhoweyd oo kale dad saxaafadda ka wada hadlaya jiifiyaasha ka hadlaya oo u doodaya ama ka doodaya maamulka somalilan rabitaankiisa hadday sool tahay iyo hadday ceyn tahayba dadkaasi markay isu jawaabayaan ma somalilan bay wax la rabaan mise bulshada ayay wax la rabaan shaksiga gaarka ah ama xubnaha gaarka ah wixii uu isagu rabitaan ama dena uu qabay hadduu wax iska bedelmaan looma baahna in lagu matelo bulsho weynta wixii ay diiday oo ka soo qaad hadallada waxaa ka mid ahaa haddaanu nahay dadka gobolka ceyn oo kale dadka gobolka cyn reer somaliland maaha maamulka somalilandna ma aqoonsana dhibta inay kala gaadhayna waa la ogyahay danta anugu aan leeyahay markaan ka hadlayo iyo bulshada rabitaankeeduna waa kala nooc waxaan leeyahay dadka sidaa u hadlaya ama tiifiyada ka hadlaya dadka rabitaankiisa waxaanhan ku matelayo keliya waxaad ka hadashaa adiga wiii dantaada ah hadda afiskqxaiskahaqsodatiisakahada wiiabyka ka had inuu furaadaba dadku raali kama aha hadana cid kusoo doonata ama kala hadashaa ma jirto waxaanleeyaha ama oday hala ahaado ama dhalinyaro hala ahaado hooye hala ahaado wax aan bulshada raali gelinayn ha lagala xishoodo tyaasa saaafadaha goobaha la isugu yimaado oo ha la tixgeliyo rabitaanka bulshada waxaan leeyahay gobolka bulshada ku nool ee faraha badan cid gaara oo aanay taladeeda u dhiibin oo ku matali kartaa ma jirto cid gaara oo muraad gaara leh oo iyadu wakiil ka noqon kartaa bulshada ma jirto waxay ku wada tashato cidday madaxeeda u dhiibato cidii u talin jirtay kuwaasunbaa mateli karaa kuwa laftooda waxaa laga rabaa inay bushada ka dhaadhiciyaan maadaama xiligalagu jirailiadagu yahay xili isbedel badan yahay xili dhibaato badan yahay xilli laga yaabo qofku alay waakaasubaisamaadaamaay jirto isimada cuqaasha waxgaradka cid kasta waxaa laga rabaa marka ay xaaladi jirto inay bulshada ka dhaadhiciso waxa maalinta hormuud loogu noqonayo waxa lagu matelayo kadibna iyado mondatkii dadka la haysto waxaa lagama maarmaana in wixii laga hadlayo laga hadlo laakiin adiga iyo bulshadaadiiba hadaydan warisuhayn hadada bulshada rabitaankeedii eegeyn hadalka aad leedahay dhibta uu geysanaya deegaanka hadaada eegayni waxaaloo bahanya inshiksi kasta ka fiirsadoimtaasaanwa mantaaakusoo bwd wiii marka loo baxo wadada hangale laga baxo ilaa iyo bannaanka qorluud ka sokeeya qofka mara ama shiksiga mara ee reer buu hoodla ah ee amanina ama hooye a ama culimoa ama dhalinyarihii wuxuu garanayaa geed walba qofkii hoos yaallay geed walba dhibaatadii kala timid wixii marka ay saa u taagan yihiin waxaa loo baahan yahay bulshada ruux ruuxa in laga daayo xusuusinta in laga daayo in layska ilaaliyo waxaanaad maanta ka hadlaysaa ama wadaa muxuu yahay muxuu yeeli karaa bulshada muxuu xusuusin karaa baa taa waxaan ognahay aqiq markaan wadahadao dadka ugu muhiimsan degaanka sida guuta kooaad dhalinyarada ningarboodka culimada mararka laga sheekeeyo ama laga hadlo xiligeina soo maray qof kastoo taagan kacay qof kastootaaga sbedel baakudhacay markahalagadaay dadka gobolka cayn ku nool intay soo kaban lahaayeen a qalbigooda iyo wanaaggooda la gelin lahaa amni deganaansho iyo ilowsiyo in la ilowsiiyo wixii hore ha laga daaya ruu ruua leanugu ha laga daayo wax la siisanayo wax aanay uqalbina lagu matelayo wax xusuusta xun keenaya arrimahaas oo aan meel la saarayn marka anuule saa u hadlayo waxaan leay dadka gobolka cayn ku nool cid kastoo a daris yihiin meel kastoo ay joogaan iyagoo taladooda ilaalinaya haddana inay ilaaliyaan amnigooda sharaftooda karaamadooda baa loo baahan yahay waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkan gobolkan ee aynu naqaano wacyiga ina soo mare ee aynu naqaano warshaksi kasta oo dan lahow waxaad ogaataa qofka u dhashay sool iyo sanaag iyo ceyn ee waqooyi marka hore uu ka maqan yahay macno kalahow waxaad ogaataa markaad gudaheeda gasho in ay tahay xaaladaadu hodheel in lagu dajiyo lagu macsuumo soorye lagu siiyo markaa dadkaagi iy dakaagiina tale kama wadatid go'aan kama wadatid wakiil kama tihid maalintaa waey adigana buuggaagii bermado baa fuushay oo xaaladaad ka baxday muraadkii lagaa lahaana waa lagaa gaaday nin walowba ku xisaabtan shiksiga kaa horeeyay ilaaiyo maalintii burburka inta shaksi u dhashay deegaamadan oo ku biiray maamulka somalilan degaama iyo dadka dhexdiisana magac ka lahaa markii dambeba wuu ku dambeeyey taarihda dibu soo raac raggii hore kama wacnidin kama qiimo badnidin wax ka qaalisan dalka dheiisa ka qaban maysaan qof kastaba angu waaalwaa ragaiba cida aan la hadlay waa ragga haweenka maaha dhalinyaradu waa intay geedkaboostaboo w waheeg bay ubaahan yihiin waa w garan we ragi kahoreeybdada imika maanta ku isaabtamaya inay mustaqbal wanaagsan waqooyi ka helaan inay madaxtinimo wanaagsan ka helaan inay dhaqaale ka helaan nin walba waaatsiysiinti udhasay besha dhulbaant waqooyi kubiay i walibmskuwabmmauni walba hadalkiisi waa loohaya marku galayna waalhay markusoobaaalhay hada oo uusan waba haynna waa la haya waaaidi leyaay oo aan ku gebagabaynayaa ragga maanta danaynayow raggii idinka siyaasisanaa idinka da-da weynaa dowlad iyo maamul idinka yaqaanay dhaqaale idinka horreeyey nin walba meeshuu doonta kaga degay hala ogaado wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu